Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo bandhigay qorshayaal wasaaraddu ay u talagashay in lagu horumariyo beeraha uu ku habsaday ayaxa dhibaatada u geystay dalagyada ay beerteen beeraleyda ku dhaqan Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobollada Bay iyo Bakool. Maanta wafdigii yimid oo walaha wasiirada isugu jira degmada Diinsoor oo ku guda jira howlahooda shaqo, waxaan soo gaarnay beer ka mid ah beeraha ku yaalla duuladka degmada Diinsoor. Waxaa ugu talagalnay runtii indhe-indheen xaaladaha dadka deegaanka ay ku sugan yihiin, dadka reer Diinsoor oo isugu jira beeraley, xoolaley. Waxaan ugu talagalnay inaan ogaano beerihii iyo xaaladda ay ku sugan yihiin. Runtii waxaa farxad noo ah inaan imaano beer ay ka baxayso galley iyo masago haba u badnaato, oo runtii si fiicanna u baxday. Xaalado adagna iska jiraan oo cayayaanadii yaryaraa iyo runtii oo aan dareemi karin culaysi inay iska jiraan, dadkuna ay ku sugan yihiin xaalado adag. Laakiin waxaa farxad noo ah aan dhiirigelinaynaa runtii annagoo ka duuleyna awaamirtii dowladnimadana faraysay in dadkan aan ku dhiirigelinno abuurka iyo wax soo saarka ay ku dhiiradeen iyagoo ku jira xaalado go'doon ah iyo xaalado adag. Beertan ay joogno runtii waxay u jirtaa degmada Diinsoor, dhowr kiilomitir duleedkeeda ah. Waxaa dareemaysaa runtii in ay deegaanku yahay deegaan la isku socon karo, ay u baahan yihiin kaliya dadkii iyo askarta iyo bulshada joogta lagu dhiirigeliyo eena dareemaan dowlad garabkooda taagan ay leeyihiin waqtina geliso. Marka waxaan aaminsanahay haddii wufuudda saan oo kale ugu laalaabtaan degmooyinka kala duwan, inay imaan doonto isbeddel nololeed tiro badan oo dhinac walba ah, dhinaca amniga, wax soo saarka iyo horumarka intaba. Runtii beertan sida saaxiibadee golaha wasiirada igu wehliyay ay arkeen, beer aad u weyn waaye, waxayna u jirtaa dhowr kiilomitir degmada Diinsoor. Socdaalaa ku nimid si nabad ah, waxaana ku laabanaynaa hadduu alla idmo si nabad ah, si la mid ah deegaanada kala duwan ee Diinsoor afartiisa gees waa beeraley, dhinac walba beeraha ku taallo. Culaysyada jirana waa dareemi karnaa dowladda iyo guud ahaan beesha caalamku inay nala dareento degmada Diinsoor inay u baahan tahay gurma degdeg ah. Wasiiradii kulli way nala socdaan gargaarka qorsheynta, cadaaladda, waxbarashada, ganacsiga, xanaanada xoolaha, arrimaha gudaha. Marka safarkeeni qaybo ka mid ah waaye. Hadalka wasiirka ayaa imanaya xilli cabasho ay ka soo yeeratay beeraleyda ku dhaqan gobolka Bakool, kuwaas oo beerahooda maalmo ka hor ay gaareen ayax fara badan oo saameyn ku yeeshtay dalagyadii ay beerteen. Maxamuud DAACAD, Raadiyaha Telefishinka City, Jowhar.